xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxaana shir gudoomanaya gudoomiyaha aqalka sare senator Cabdi Xanshi Cabdullaahi ajendayaasha maanta ay ka doodayeen ayaa waxay kala hayeen aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka statistics qaranka iyo liba hindis aqrinta saddexaad hindis sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ugurantii xubnaha aqalka sare ayaa laga hor aqriyay aqrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka iyadoona uu xubnaha uu ka hor aqriyay gudoomiyaha gudiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini'aadamnimada warfaafinta iyo dhaqanka senator axmed macalin cumar nadiir wax ka bedelka hindis sharciyeedka gudigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindis sharciyeedka golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka ee ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis iyo wax ka bedel lagu sameeyo qodobada hindis sharciyeedka maadaama nuqulka ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal ahba gudigu wuxuu dib u qoray isla markaana dib u habeyn ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindis sharciyeedka isaga oo sameeyey wax ka bedelka soo socda intaas kadib xubnaha aqalka sare ayaa cod gacan qaad ah geliyay hindis sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka natiijada ka soo baxday waxaa ku dhabaaqaya gudoomiyaha aqalka sare cabdi xanshi cabdullaahi qaranku laakiin hadda waxaa fadhida oo cod bixisay 29 wax diiday ma jiro wax ka aamusanay ma jiro sidaasuu ugu dambeyntii xubnaha aqalka sare ayaa aqrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka statistics-ka qaranka iyadoona sharciyan ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa xubnaha aqalka sare ka hor aqriyey hindis sharciyeedkani fanaanka statistics-kada qaranka sida ku cad nuqulka sharciga ee hortiina yaalla sharcigan waxa uu dhisayaa xafiiska statistics-kada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena waxa uu isku xirayaa hay-adaha statistics-kada qaranka iyo xafiisyada statistics-kada dowlad goboleedyada dalka sidoo kalena waxa uu sharcigan qeexayaa qaab-dhismeedka iyo shaqooyinka hay-adda statistics-kada qaranka maxay tahay marka ujeedada ugu weyn ee loo dhisayo hay-addan sidaad ku baraarugsan tihiin ujeedka ugu weyn ee dhismaha hay-adda statistics-kada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay tahay in la helo hay-ad Soomaaliyeed oo dalkeenna u qaabilsan arrimaha kor ku xusan oo ah ururinta iyo falanqaynta iyo qaybinta xogaha waddanka mudane mar weyn qaybaha hanaanka saasiskada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay-addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta kaydinta falanqaynta daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirokoobka dalka iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirokoobka dalka labo hay-adda statistics-kada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka saad la socotaa maalin kasta xoga fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka hay-ada kala duwan soo saaraan iyadoo aan laga hubin laga xaqiijin hay-adaha waddanka marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas cabdi fataax muumin cnn magaalada muqdisho